golaha deegaanka degmada Cilifin ee gobolka Sanaag ayaa kalfadhigoodii lixaasaaka uga furmay xarunta dawladda hoose ee degmada Cilifin ee gobolka Sanaag. Waxaana ka soo xaadiray badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Cilifin, waxaana shir guddoomin iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Cilifin Maxamed Aadan Digaale. Ugu horreyn waxaa kalfadhiga furay maayirka degmada Cilifin Maxamed Aadan Digaale. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 9-aad 2022, waxaa furmay halkan noogu furmay mudanayaal kalfadhigeenii lixaad ee golaha deegaanka ee degmada Cilifin. Kalfadhiga waxaa ka soo qayb galay 10 mudane oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Cilifin. Waxaynu ku lafuguri doonaa ajandayaasha uu xogeyuhu inoo akhriyey iyo wixii aa gol ahaan ku soo dartaan ayaynu ku naaqishi doonaa insha allaahu. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Cilifin ee gobolka Sanaag Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil ayaa halkaasi ka akhriyay ajendaha kalfadhigani. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 9-aad 2022, maalin Isniina, waxaa inoo bilaabmay oo u bilaabmaya golaha deegaanka degmada Cilifin kalfadhigoodii lixaad ayay yeelanayaan goluhu. Ajandayaasha kalfadhigan lixaad ee golaha deegaanka degmada Cilifin waxaa ka mid ah 1. Diyaarinta iyo ansixinta miisaaniyad sanadeedkii 2023. 2. Diyaarinta tacriifada cashuurta dowladda hoose iyo ansixinteeda. 3. U soo bandhigidda ajandayaasha ka soo baxay guddida joogtada ah. 4. Dardargelinta iyo bilaabidda mashaariicdii guddida joogtada ahi isla qaadatay. 5. Ka tashiga iyo jaangoynta waqtiga la bilaabayo bannaynta wadooyinka xidhan. Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Cilifin.